أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال ملك سو جنود على ذلك الجبتان ومركلة إيو أيرو تي في وبرنامج عن رنتي منطقة أهل الدونو حصلتها جيسكا إيو حرقوف تتاقن برنامج كابو حمق سو قادم دوننا دقال دا لقاء لو سيا أما كالسعودة سوهدي مها برنامج كان أحا إيو مرتيع بروفسور عبد السلام أحمد يوسف وكمي دا أقويانا دا صوماليات صليق يسونو يهي مقالدة نيروبي دالكا كينيا سيدو كالا دكتور حسن شيخ عبد الله واسنا كميدا قويانا دادا ير كونا دقان دالكا يسبين ايا برنامج كان مانتا يغو مرتيا وان هالكان كولا فقور دونو الرما بادن اورنتي مهيم واغان تيدا بلشادة صوماليات ميلي جوكتابا وحان كسو دوين دونا مركا كوباد دكتور حسن شيخ عبد الله دالكا يسبين جوغو دكتور كسو دوو ايرو تي في سواسي دا كوباد وحاويان muxuu salka ku haya dagaalada ka aloosan ama dagaalka ka aloosan soodimaha Itoobiya iyo Soomaaliya soo dhawow waa dhumay walaalayaal mahadsanid aad baad u mahadtiin dhamaan umada Soomaali assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh marka hore tii horta waxa sameeynaa insha Allah baa sawir guud inaan bixino waxa ay tahay definition iyo qeexidna ku sameeyno waxa ay tahay dawladan la yiraahdo Itoobiya la dhigay waayo horta soo dhawow waxaa laga yaabaa dadku inay aragti khaldan ka haystaan oo Soomaalida waxa la markii warka la helo yaa xaqiiqda la fahmi karaa Itoobiya waabay jiri jirtay Itoobiya asalkeeda waxa ay ahayd anoo soo ku koobay Turugoyniyo Abasiin iyo nimanka la yiraahdo Ahmaro iyo Tigre iyo nabadaamaan Kristiyaanka diimahooda ayaa Itoobiya la dhigay waad ogtiin xaaladda ay marayso nimanka Tigre meel bay ku go'doonsan yihiin cid u galeysa malaha waxa weel diyaaradaha droneska ay yar hadan soo qaadan lahayn waddankan idigu loo qabsadaa bay aanu ahaayeen Eritrea oo iyadana budo goor u tuman ah oo iyadana joogta oo aan ogolayn Itoobiya inay midowdo dhinacna noqoto Tigray si goor qolada saddex group ilaa dhowr group oo kala ujeedaa kala ajendaaba dagaalka lagu galay qayb iyo dhinac ah oo maxaan ku dhahay qoomiyadda ormada ka soo jeedo sidoo sawu sheebto iyo maxaan ku dhahay Ahmaro iyo Eritrea iyo nidaamkii hore ee Soomaaliya markii hore ka tirin jiray oo garab saar la lahaa dhibankii nabad inoo la baxay wixii markii weerar la qaaday galbeedka oo jugleey waa socon way waa fashilmay waxa ka dhalatay dagaal kasto oo dhaca fashil buu ku dambeeyaa waxa dhacay Itoobiya ee xaaladan kaaran salka ka burburto gobolka Ahmaarada daanu soo noqdo aragtida kala duwan Tigray wuxuu hore ugu dhaqmi waayay iyo rabaa inuu ku dhaqmo oo leeyahay waddanka federaal waa inuu noqdo qololba ciidan yeelata aragtidaas waxan baarsan yahay hore inuu u sameeyay tacaddi badan iyo dhibaato badan umada Soomaaliyeed uu geystay oo mid la qarin karaan ahayn secondly Ahmaaro oo iyada aaminsan sarraynta iyo kibirka nidaamkan axmaariisanka dadku inay axmaaro yihiin hal luqadiin hal din yihiin iyadana waxa weeye waxay rabtaa inay systemkii dowladda xoo Itoobiya taqdam la yiraahdo hal axmaaro nidaamkii inay soo celiyaan Eritrea oo iyada naftarkeeda mashruuca dhinaca ka ogolayn bay ida goon u toban Tigreegan in la baabiyo rabta Itoobiya inay burburto rabta iyadana waxa uu kareeyay axmaaradii dhexdeedii baa waxaa ka fogbay niman la yiraahdo maxaan ku dhahay qiminti oo jimaad samaysto gooni ah niman kale oo la yiraahdo adaw oo jimaad samaysto 12 milyan ku dhawayna jimaad samaysto binishaan gulgum iyo niman kale oo binishaan gulgum siiyana jimaad ay samaysto ka dhawaad gooyd niman kale la yiraahdo gambeela maalmaal dhul caasimadooda qasay jimaad ay leeyihiin gobolka oromo niman la yiraahdo shamo iyo nimanka la yiraahdo maxaan ku dhahay sheena shaamada waa niman wadaado hadda ay sameysteen wixii baa ka jira ciidama Tigray la jooga la leeyahay caasimadii bay weerareen intaas waa sawirkan waxaa jira nimanka la dhigay arfar oo iyagu cudur galeen istaqaal ahaan waxaa la yiri waxaaruhu Soomaalidu waxa ku maamada wadku hooyadu la sameeyeen oo Mareykanka u dheer yaani Itoobiya dhibka adduunka ka dhacay crisis kan jira ee qowdahan saysteen ee nolosha adkaatay iyo waxan ka ay shalaalanta waxaydu dheer khilaafkan qoomiga ah iyadoo kala diimay maamul bana daabiyo waan aragnaa marku ma isku xisa ficil ma aheyn inuu aragti ahaan waxa akhriyay midaas oo midaas waxa xilliga ku soo beeray markaan u soo noqono dagaalkan la soo xawilay ee ujeedada badan ah mashaariic fara badan oo kala ujeedada la sheegayaa laakiin midka ugu muhiimsan ee ugu weyn waxay horta cadeyn u tahay tax faa'iido tahay Itoobiya inay noqotay wadan dabcay oo cid walba si ninkii la jiray cagaal shidaal wuxuu yiri soo geed jifa waxa marta subxaanaha calooshiisa oo kuma maaha iyo waan soo hordhay iga qabtay barkaad waxa subxaanaha dadka muunta
warwaan arkaa warsuxaa diri mas baa mari oo abeysa mari oo jin oo dhan baa mari buu yidhi markii Itoobiya arrintan xitaa hadday sidan ku dhamaato waxaa la ogaanay in la iska celin karo oo la geli karo oo la weerari karo arrintaas horta arrin faa'iido ah oo gooni loo arkaa dadkan gacan yaraheeda iyo waxa marka mashruuc aan waxaa soo xawilay isla Itoobiyadii naftirkeedii oo doonaysay iyo gruubkii hore burburay shabaabkuna waa mashruuc iska jiro cid walba isaga shaqaysato si Itoobiya bal in Itoobiya la mideeyo oo la yiraahdo cadow wadan markaad mideeyso waa inaad tiraa cadow dibaddana soo waran wixii ninkii la yiraahdo Mustafa Cadeey oo yiri Soomaaliyan buffer zone ka sameynaya wayahay waanu iman doonaa Mustafa waanu iman doonaa waan maadsan tahay halka ay wahay waan kugu soo noqon doonaa doktore professor Cabdisalaam Axmed Yusuf oo Nairobi jooga ayaan isagana u baaqaya professor bal inta uu doktorka ka tagay ama waxa kale oo aad leedahay qodobkaasi salka ayuu ku hayaa dagaaladan iminka aloosan ku soo dhawow waatin sabab phone iyo inkaa scholarka tilmaamaha ka bixiyey dagaalkaasi waxa la hadlayaa waxa ay tahay gudahan sadar muuqda ee su'aal ma baahne weerarka meesha sida laba filanka uga bilowday weygan wuxuu daarin yahay gudahan tacsiga ama liidashada ka jirta labada dowladood ee ay xuduudahooda isaga gudbayaan nimanka argagixisada waxay la tahay sideedaba qolooyinka waxay doonaanba iyo magacay doonaanba ha wateene geeskan afrika ka dhaqdhaqaaqi jiray lada kana dhanka ahaan jiray dowladaha ka jira tifaskii aynu soo dhaafnay waxay ahaayeen kuwo maadaama dunida saddexaad ee inagu ka midka nahay iskaba tahay garoon ay ku cayaaraan qolooyinka developed countrieska ahi ay adeegsadaan nimanka dhulka waaweyn hadda kahor waxaa jirtay markii shidaalka ay baariya nimankii chiniiska ahaa goobta lagu leynayay isla gobolkeenan ahayd nimankii laayay ee soomaaliyeed waxaa laga keenay meesha hadda nimankani ka yimaadeen meel kasii fog waxaana keenay awoodaha midna wax qabayso midna diidanayd ee dagaalamayay mid ka mid ahayd oo kusoo duushay meesha kuna baabiisa chiniiska meesha jooga sidaas la mid ah sidaan ka warqabno goorahan dambe liidashada ay Itoobiya liidatay waxaa wehelisa in awooddii weyneyd ee Itoobiya gacansaarka fiican ay la lahaan jirtay isa seeg soo dhexmaray ka yimid muxuu ahaa adinka hadalkii military ee Itoobiya ka dhexeeyey nimankii tikaga loran jiray waxay ila tahay marka arrintu inaanay ahayn nimankan ujeedooyinkooda lagu wareeray islaamka ku gabanaya waxaan malaynayaa iyadoo tacsiga labada dowladood ee labada dhinacba laga faa'iideysanayo Itoobiya gudaha in haatan loo geliyaa inay tahay mashruuc lagula dirirayo dowladda madaxtaagu ka muuqday Abiye dhinaca kalena dowladda cusub ee Soomaalida ka dhalatay oo weli awalba iyadoon dowladda Soomaaliyeed xuduudaheeda mas-uul ka ahayn ka warqabno in muddaba haddana intaanay waxba isku duwanin ayaan isleeyahay qorshuhu waxa weeye in laga faa'iideysto dacfiga tan aan waxba xuduudaheeda xiran karaynin iyo taa kale ee gudaheeda balaayadu ka aloosantay si loogu khasbo oo loogu sanduleeyo codaha xoogga badan siyaasadda ay doonayaan oo loo yidhaaho waxaa argagixisada aan kaasoo gaadhnaye u hoggaansan danaha aan leenahay aragtida muuqata runtii sida weyn loo dheehan karaya sawirka meesha ka muuqanayana tusaysa waa mid noocaas oo kaleta ilaa ay timaado awoodo si buuxda xuduudahooda u xakamayn karaya oo labadan dowladood ee xuduudda dheer wadaaga ay yeeshaanna ma suuroobayso labada midna inay ammaan ka helaan kuwan hadda rabshadaha sameynaya iyo kuwo kaleba iyo kuwo kale la abuuri doona intaba wayahay aad baad u maasan tahay professor su'aasheeda labaad ayaan u gudageli doonaa insha allah waan kusoo dhawayn doonaa doktor xasan doktor dad badan waxay isweydiinayaan warafka iyo weedha maxaa kulmiyey dowladda xasan sheekh maxamuud uu hoggaamiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo duulaankan iminka la leeyahay al-shabaab baa ku gashay gobolladaasi maxaa kulmiyey safarka madaxweynaha uu ku tagay dalka masar waxyaabo badan bay dadka soomaaliyeed isdhex wadaan bal aragtidaada adigu dhulkana waad la socotaa iyo xaaladda waa maxay baad isleedahay
بسم الله الرحمن الرحيم. arintaas kulli waxaad moodaa taariikhda ilaahay quraanka markuu noo sheegay qowm uu din qowm uu din qowm saalax in wax laga barto qolo walba xil uu helay laga arko taariikhda hadan dib inoo yara celiyo hal daqiiqo ninkii nidaamkii ka horreeyay ee nabad iyo nolol wuxuu gacansaar toosa la lahaa oo isugu dhiibay gacansaar lama dhihi karay uu ahaa waxbees uu hadda cag jir taagan yahay uu farmaajo taagnaa isnadaam la mid ah iyo isaga iyo abiye iyo afawarqi ay sameysteen waxa la yiraahdo political coalition ahaan isaga ka dhigan laakiin laqaban waddanka lagu qabsado nidaamkaasaa jiray mar hadduu systemkii ka baxay iyaga marka waxay dareemeen duhur etoobiyana xaaladan ku jirto marka waxay rabaan inta uuna ninkan salka dhiganin in iyagoo og waa kuma badan oo meeshay nimankii hore kaga tageen in la isku dayo fashalintooda fadhinooma yaalla wey warta ujeedada ugu weyn waa dareemi kartaa xasan sheekh dee siyaasadaada adiga cidna umadaba fadhiisanaysid dhankii horena dacaayadahooda iyo probagandadooda nabadii nolo la baxay waad aragtaa waxay rabeen inuu noqdo sidii nin maamul goboleed ah oo hoos tago abiye kamuna bilaabin xaq buu u leeyahay sharaftii iyo cizigii iyo karaamadii ilaahay sharfi ee soomaaliyeed nagu soo celiyey waan dhimanayaa haddaad dhimanaysana dareerka isku day baktiga looma cune nin mustaqil ah etoobiyana waxba umana dhimin danihiisu ka hadlay meeluu ku dhibaatay malaha laakiin cayrin cule calooshiisu ka yoolo qolaawey haddii dadka loo iftiimiyo marka ninkii xasan sheekh dhihi jiray kenya wadamadii xiriirka loo haleeyey sida kenya ee muhiimka ahaa sida maxaan ku dhahay imaaraadka sida maxaan ku dhahay waddanka masar oo taariikh ahaan xakiin dabiil xayaatu soomaal mowtul xabash dhihi jirto siin jirto oo waxbarashada allaahidii dadka caawinaysay in la wada go-doomiyo oo dareenisa soomaali go-doon la geliyey iyo go-doonkii buu soo furfurahayey abiyana markuu doon inuu booqdana diidma cad sida la sheegayo anagumaanonog yay diiday dowladda soomaaliya ilaa hadda wax dhib way geysatay malaha waxyaaba aan dacayada ahayn marka dhibka ugu weyn waxaa weeye nidaamkii aanu haysanay baa ka baxay waddan la qabsaday iyo xasan hadda waxaan dhihi karaa waddanu xoreeyey wey somaalia doctor kaa dhexgalo geesi lama gaagixiyo dadka soomaaliyeed in badan waxay isweydiinayaan wadamada jaarka waxay muhiim u tahay siyaasadda iyo wada noolaanshaha geeska africa ethiopia waynu ognahay dhibaatooyin badan oo ay waddanka ka geysteen laakiin isbeddel weyn oo yimid kadib iyo waqti dheer kadib waxay qayb ka ahayd in iyadoo lafteeda ixtiraamkii jaar la tuso marka dadku waxay isleeyihiin inta masar loo boodayo oo webiga niilka ethiopia masar waxa ka dhexeeyo aynu dhinac istaageyna masar meelan habooneen jaarkaaga inaad marka hore wada noolaasho ayadoo cidna ku qasbeyn inaad kula noolaato jaarnimo oo a waxa ay dhibsanayso aad ka ilaaliso taas meelna meesha ku jirin waxaan u malaynayaa hadalkaygii way ku jirtay oo meel ethiopia lagu dhibay horta ethiopia soomaaliya meelay arrimahan ay kaga hadleen arrin culus oo maalin iyo labo lagu dhameyn karin ba horta u dhexeeyo bulsho soomaaliyeed oo dhowr iyo toban milyan ah iyo gobol halkiisa la yaqaano waqti uu ku biiray sida uu biiray xaaladaha kala jira anytimena ayaa ana ah arrin taagan xaaladaa loo helin soomaalida waxay tiraahdaa xaajadaada rag laguma dhibaayo xoolaha baa lagu dhibaadaya arrintaasi kililka iyo ama ninba suu yaqaano soomaali galbeed waa arrinta mashruuc taagan weeye anytime yani waxaa weye xaaladiisa way dhici kartaa waa meel xasaasiya in la ilaaliyo waqtigeena ku haboon tahay in laga hadlo waa qodob dowladda soomaaliya ethiopia iyo iyaga waxaa weye ilaa axmed gurey raximahullah ilaa weligood waddan taariikhoo colaado kasoo dhexeen wey in laisnabadgeliyo wixii kastana wadahadal lagu dhameeya saxbay ahayd laakiin ethiopia maynan rabin ninkii sinaantaa diida mase riintiisa lama yeela soomaali tirada muslimku ma cabiisa ma wallaan madaxa kaa goyn mugweel ma dhaafaan loo mooska yaan jabin maa uga celad yani ninku sidiisa waan ku dil hadduu ku yiraahdo yani maalin baad diman lahayd boqol sana gaab laba sana gaab ethiopia hadday isu marayso waan kaa xoog badan waan kugu durdurin dabariweys maanta iyada waxa haysato waad aragtaa maalinta aad xooga badanta haddaada ninka tabarta yar ixtiraamin de maalinta wiilkaaga yarka ah laba jirka ah markaad xooga badanta haddaadan ixtiraamin waqdaa rabuka laa tacbudu illahi wabilwaalidayn ixsaan waxa lali adna markaad weynaado ku ixtiraamu mahay haddaad maanta adigu xoog badanta ood ladnaan badanta od caafimaad badantahay de waaa soomaaliya ma doonayso inay dadkaas etoobiyaanka qowmiyadaha badan isku jirto ee muslimka uga badan inay dhib intaan ognahay iyo xumaan iyo u geysato dad walaalo oho daris oho waxa ku kala maqan iyo soomaali galbeedan iyo qaab wada hadal iyo dad afrikaanima iyo in lagu dhameeyo iyo dowladda soomaaliya diyaar u tahay laakiin ethiopia waa diiday ethiopia uma cuntamayso
inaad kursi ku wada fadhiisataan idaba fariisiya aan ku xukumiyo aan kugu yeeri dad soomaaliyeed ma jiri aaminsan tahay dad soomaalida dul soomaalida ma jirin saas ufis meesha la iska biya diidanya waa halkaas midda masar baa ku adhameeray soomaaliya ku tira anagu maan arag afhayeenkii dowladda hadlay waxay tahay madaxweynaha kale madaxweynaha anaga aan nagu dhagaysanayna meel uu ku yiri ama ku saxiixay biyaha webiga niilkaanu ku difaacayna oo ku dagaalan casasha anagu ma hayno wax la yiwarfan oo lagu waaway ma garatay dowladda masar ayadaa xaq uleeda hadday biyaheeda ku dagaalami iyo hadday difaacani iyo meesha u mari riwaayada u taala nin walba shan aniga ninkaan la heshiinayo iyo ninkaan la culoobahay etoobiyana ii yeerin mayso masar ii yeerin mayso masarra saaxiib baan lahaan etoobiyana saaxiib baan lahaan kenyana saaxiib baan lahaan madaxweynahana warkiisaanu qaadanayna wuxuu noo sheegay duni heshiis ah iyo soomaali heshiis ah waxaan xitaa aaminsannahay nimankan argixisa dadka kale ku khaldayn ee dadka soomaalida iyaga naftirkooda ilaa xad waa hadal lala furo heshiis lala furo wax kasta oo lagu soo dhaweyn karo in lala galo oo dad badan oo saxan in laga yaaba laga hela mashruucyo badan baa ku jira in dadaal la geliyo dhigsoon waa dad soomaaliyeed ajnabi kale ku jiro saasan anugu aaminsana waqtiga waa idin ku dheeraa malayna nin sharbi u jira insha allah. Aad baad umahadsantaa doctor professor Cabdisalaam, isla qodobkan maxaa isku soo beegay warafka iyo weedha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumadiisa dagaalkan Al-Shabaab loo yacni laleeyahay gobolladii maarata Soomaali galbeed ayay galeen. Dad badan waxay soo xasuustaan xilligii nimankii la oran jiray TPLF-ta oo dadka Soomaali iyo xilligii dergiga iyo mililiq dadka Soomaaliyeed shirt am la oran jiray layska dili jiray wixii doono lagu sameyn jiray arrimo noocaas iyo baqdin baa jira labada dhinacba gobollada dhinaca Soomaali iyo dhinaca Soomaali galbeed wax degan waa dad Soomaaliyeed waa maato waa hooyooyin waa dad waayeela waa dumar wax dhulkaa jooga dagaalkan uu sameyn doono arrintaasi waa maxay baad is leedahay maxaas iminka soo dedejiyey? Waxaa runtu tahay nimankan wadanka Soomaalida iminka dee kumaha dhigtay muxuu ahaa dhibaatada ku noqday diinta magaceeda huwan. Waxaa ka mid ah niman fara badan oo ka yimid muqadasaadka islaamka ee ugu waaweyn ee gacanta ugu jira gaalada yuhuudda weliba gacanta ugu jira wuu ka yimid baa jira oo halkan yimid oo fara badan kuwan ay u yimaadeen iyo iyaga midna dana diimeed uma adeegayaan. Marka waxaan isleeyahay dee hadda muxuu ahaa diin cid la dirinayso cusub Ethiopia kama soo daahirin. Awal hore markay ka imaanayeen masaajidii iyo muqadasaadka islaamka ee la haystay imaanayeen Soomaaliyana taasaa ka mudnayd wax lagu dhinto iyo Baytulmaqdas iyo meelaha lamidka ah ha yeeshee dan baa timid. Hadda danta timidina ma aha dan ay iyagu leeyihiin mana aha muxuu ahaa dan Ethiopia ay leedahay iyo tu ay Soomaaliya leedahay midna waa dan cidihii awalba dalkan ku hayay ee ummadda ku tigaajinaya adeegsadaa ay yeesheen oo ay Ethiopia ka yeesheen. Isla markaana sidaan hore u tilmaamay wadogtihiin dee Maraykanya way kala tageen nimanka la yidhaaho xukuumadda Addis Ababa waxa muga iskuma laha sidaas la mid ah calaaqaad kala yimid oo bari ah bari meeshii uu soo galana galbeed awalba dee ma kuma raandiisi jirin. Markay sidaa tahay waxaan isleeyahay nimankaasi xarakada degdeg ah ee hadda ay sameeyeen ee gudaha ku sii galayaan welina la sheegayo dhaqdhaqaaq iyo abaabulo aada u xoogan oo ay kasii daba wadaan oo ay kusii xoojinayaan halkaas ma aha muxuu aha qorshe iyaga u gaara iyo Ethiopia hadda gaalnimo kasoo ifbaxday oo cusub oo ay la dirirayaan waa qorshe cidihii danaha ka lahaan jiray cidda dunida saddexaad mar amarkooda diida inay la dagaalamaan ahaan jirtay adeegsadeen iyo Maraykan. Arrimaha mararka qaarkood marinkan iyo dhulalka ay mareen saraakiisha localka ah ee Soomaaliyeed ee Somali State ay carabka ku dhufanayaan ee gudaha dadka Soomaaliyeed ay kala fadilayaan ee kuwana way soo dhaweeyeen kuwana laga leexleexinayaa wax jira maah oo nadariyadaasi sax ma ah. Waxaan maqlayaa muxuu ahaa meesha la yidhaahdo degmada Washaaqo, degmada Alkari iyo meelo si gaara loo calcalaamadinayo aada moodayso in la raacraacayo qoysas gaara oo laleeyahay nimankaasi soo waar nimankani Soomaalina uma kala duwana Ethiopiana uma kala duwana waana siyaasad xumo Somali State ka muuqanaysa in shacbigii Soomaaliyeed muxuu ahaa daadkan xooga badan leh ee meel uu ka yimid aan la garanayn lagu leexiyo qaarna la isku dayay in laga leexinayaay. Waxaan qabaa nimankaasi waa muwajihiin ay daheeyeen
cidihii ku shaqaysan jiray waan ku celceliyay arrinkaas marar fara badan, haddana dalka soomaaliyeed ku haya nimanku dagaalka ay galaan halka qori ee AK-47-ka ah muxuu ahaa rasaaska uu lidaa maalintii inta ay tahay waan garanaynaa, intaasoo dagaal baanay galaan bishii iyo weegiiba dalkana lacag igama soo baxdo. Markii uu ogaan la joogaba diyaarada daroolis aan la duuliyaayo way ku dhacday meelheble la yidhaaho way naga qarribintay la yidhaahdaa doolarka ku rakiban yihiin iyo wixii ay nimankaasi markay sidaa tahay nimankaa iyaga ah ha laga faa'iidaysto. Runtii xilligii hore ee 91-kii markii EBRDF waddanka ay soo galaysayba nimankani isla bartaa hadda ay dalka ka galeen ayay ka galeen kuwii la noocyada ahaa. Markii ay ka galeenna waxay ku xisaabtamayeen isbeddelkaas wixii xukuumaddii hore tegeysata inay ka kala faa'iidaystaan. Dadalkaas oo dhanna way wada gaareen, laakiin dowladdaasi markii si weyn bay usoo xoogaysatay. Hadda marka waxay istuseen mar kale iyaga iyo cidaha hagaysaaba in khilaafaad gudeed oo runtii aada u xoogan uu ka jiro muxuuha Itoobiyada guud oo qoomiyad qoomiyad isu wada uruufaysa, islama oramada lafteedii ay aada ogtahay sida ay kala yihiin, iyo Somali State oo iyadana aada u dabacsan muxuu ahaa violences gudeed oo soomaalida gudaheeda ahina uu jiro oo aan dareemayno bambaas dhowaan wixii xooga ciidamadu ay ku sameeyeen dadkii shacabka ahaa ee iskood dooranayay. Aan ognahay hadda qulqulatooyinka ka jira muxuu ahaa degmada ceelkari oo maalmo un ka hor ama wiiga un ka hor dhibaatooyin aada u xoogan ciidamada laftooda ay u geysteen dadka shacabka ah ee halkaa degan, iyaga oo yacni adeegsanaya awoodii ciidanka sidaasi la mid ah muxuu ahaa meelo badan oo dhulkaa xadka ah ku teedsan, iyo kasoo bixiddii ay kasoo baxday xukuumaddu ay usoo codlaysay gobolka City oo dhanba nimankii qoobiyadii kale canfarta ahayd ee dadkii soomaaliyeed guba niyad xumo fara badan oo dadka soomaaliyeed gudihiisa ka jirta oo xukuumadda iyo dadweynaha ka dhaxaysa. Nimanku waa niman afka soomaaliga yaqaana oo dadka soomaaliyeed dhaqankooda yaqaana, waxa hagayaay ay ogaadeen daraaddeed ayaa waxyaabaha u sahlay inay xataa u hoggaansanaan cidaha adeegsanaya usii fududeeyey ay ka mid yihiin. Waxaanse isleeyahay haddii ilaahay idma haddaan arrinkaasi hadday Itoobiya tahay hadday Soomaali tahayba si adag xukuumaadku kuwo goboleed iyo kuwa muxuu aha federaaliga ahiba aanay u samaynin dadaal xooggan oo nimankaa lagaga dhan yahay geeskani ma degayo cidaha geeskan ka danta lihina. Haddii aan la hoos imanin oo aan loo sujuudin maalinba meel bay waxaana iyagu wataan ku duqayn doonaan oo ay ku garaaci doonaan. Ma qabo haba yaraatee in dhaqaaqa nimankaasi ay sameeyeen ay tahay wax muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed ee dowladan soo xigta midna ee waa wax nimanka awoodda waaweyn ay adeegsadeen cabdisababara lagula dagaalamayo. waxaanan halkaa kala mar kale ku celinayaa Somali State shacabkeeda ay ku gumaadayso gudaha ciidamadeeda u adeegsanayso awood isticmaasha cadowga hadduu yahay mid gudeed oo Itoobiya gudaheeda kawan lagu soo duuraya dalka iga dhacaya tahay, iyo hadduu yahay midkan caalamiga ee xadka kasoo gudbayaba si loo helo kalsoonida shacabka oo soomaalinimo loogu wajihi karayo. Nimankan waxaan awood soomaaliyeed ahayn lagulama dagaalami karayo oo midaysan waayahay. Waad mahadsantahay Professor. Gebagabadii barnaamijkan kusii siqaynaa Dr. Xasan Sheekh Cabdulaahi, dad badan waxay leeyihiin nimankan tallaabay waxaa ku jira dad asal raaca oo kasoo jeeda qoomiyadaha muslimiinta ee Itoobiya degan, arrintaasi ma waxbaa ka jira? Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyahow horta dee war xaqiiq ah ma jiro nin waa kii la qabtay oo luqad kaleeto ku hadlahayo barbagaanda la sameeyey iyo mid jirta inay tahay ilaahay ba og oo dadka shaatiga loo gelinaya baaritaanadeedaan wadnaa. adigu arrimaha waa la sameynayaa laakiin arrigu ma qabo waxyaabaha siduu maxaan ku dhaha Professor ku sheegay Itoobiya haddana gaalnimo cusub iyo diin cusub lamayna manin, hadday gaal ahaydna horeba gaal ahayd, wax hadda ku cusub ma jiro. Marka waxaan waa mashruuc jira oo nin walba dabaduu shito nin walba dhinac isu dheriga ka saartaa mashruuc jira weeye. Itoobiyana waxa weeye dowlad naftirkeedaba ilka doofaarsaansana oo xaaladeeda meel inkaaran ay marayso. Dadkii Soomaaliyeed yaa waxaa la rabay ninkan cabjar ah iyo xukuumadiisa nasiibkiisa dadku umana aqoon badno umana fiicno, dhibaato fara badan baa laga dhaxlay. Haddii aad yacni xukunkaaga qol aakharana waa cadaab baad ku geli adduunkana fool xumaad kaga tegi. Tanna tusii jirta nin Itoobiya u shaqeeyey oon meel xun ku dambeynimala inaan magac iyo sumcad iyo maamuus u kaga tago midaas cabjar baan leeyahay.
yaa fiican bulshadan soomaaliyeed waa siduu ninka ka dhawaajiyay waxaa dhici karta in khilaaf reereereed in la rabo in la abuuro iyadoon loo danaynaynin laakiin rabo dadku inay isku dhaanta wuxuu jeego shaaqo iyo ceelkari iyo meelo iyo meelo kaloo farabadbadan baa dhici karta taa ujeedadaa maaha reer uu necab yahay iyo reer uu jecel yahay ujeedadaa waxaa la rabaa in dib la abuuro oo reerkan u arko reerkan kale si reerkan ay meel kale dhinac u saartaan haddaan anigi adiga wax kaa waayo haddaana meeshii kale xalkaa baan aadayaa waa sida koonfurta soomaaliya ka jirto meelo badan baa nimankan afka duuban ay dadku cadaalad u doontaan maxaa markaa tiraa dowladda madaxweynuhu meeshaas dhib baa ka jiro reer baa joog arrintii baa la rabaa in la abuuro ama iyagu doqo dhinaca kada nimankii naftirkooda etoobiya iyo maamulkooda ciidamada etoobiya naftirkeeda etoobiya horta waxay burburtay oo burburkeeda sabab u ahaa soomaaliya haddaan dib ugu noqdo maalintay soomaaliya gashay bini aadamku siisaba dowlad walba qiyam beeleda nadaam bay u nooshay etoobiya askarigeeda xabadda canjeerada iyo galaaska biyaha ku filla afkii baa ka weynaaday dollar bay baratay laaluush bay baratay wax kastaad miina dhan oo socoto haddaad gelinayso laaluushaa aad u dhiibto waa qaadanaya nin askari ah oo gebigiisaba $80 iyo $100 qaadanaya oo $1,000 iyo $30 ku xisaabtan wixii bartay oo reerahooda baray cid celin haddii etoobiya waxay uga haliileysaa askarigaad artaa markuu ku arko waxaa weye gacantaada jeef kusii gashanayaa sii soco kuley waxaad wada kuma baarayo waa arrin jirta waa artaadhisa waxaa ka socda maalin walba hub baan qabanay rasaas baan qabanay qaacidada adduunkan waxay dejisaa meel contraband haddii aad maqasho hub baan qabanay ama human traffic baan qabanay arrintaas in badan oo ka badan baa xarootay waxaa kaloo la qeexaya inuu guduhu ma dhamayn inuu guduhu buuxo niman badan ay galeen wax badan ay jiraan ilaa iyo maxaan ku dhaa buuraha baali iyo aaggaas sida wararkana lagu siinayo hadda agjar dhaqan xumidan kaleete ay niman kililka bilaabeen iyo inay joojiyaan dadkii masaakiinta nidaamka xamaasada jeebkooda wax ku jira iyagoo abaaro iyo maxaan ku dhaa bandemigan kale iyo cuduro iyo jiro la baaranhayo hadda waxaa lii sheegay jijiga $500 ilaa $1,000 in gaarigii bajaajleyda a laga qaadahayo ninkii la arko maalin walba la isbaarahayo hadda attentionkii waxaa la yidhaha security alert waxa la yidhahdo iyo jigjiga ilaa idayada ugu weyn ilaa gobolladoo dhan mooyaale hadda waxaa la sheegaya nimankii finanska ahaa axmaarada ahaa etoobiyaanka u badnaa iyo wixii iskula jira in dadkii dukaamadooda xitaa ay jabsadeen haddadan waa maanta warbixintii ugu dambeeyey wey weebkooda iyo kuwa iyaga taageersan kilalkaa qoraayo anugu waxaan sheegay mudib baa loo fiirin karaa waana wax la arki karo bajaajadii cunug kasta waxaa laga qaaday ka ugu naxariistaa waxaa laga qaaday $600 ilaa kun baa laga qaadaya lacagtaasi meelay ku dhaceysa lama garanka waa nadaam boob oo lakala boodayo $80,000 buu dollarkii daba maray lacagti iyadoo sideeda loo wadaa xawaaladaha la geeyaa dadka looma naxahayo soomaali haddii aanan hadda aynan kicin oo aynan nidaamkan iska qabanin etoobiyana sideeda hadda waxa la yidhahda etoobiya ma jire qoomiyado iskadiisay soomaali intay isku tashato qabiilka ugu yar soomaali ma kala weyno hadday kala weyn tahay hadday kala badan tahay sodonkii sana isdiriysa la ogaan lahaa yani nin wal meelbu dabada la gelaya walaala rag walaala wuxuu ku dhaamo waa waayo wirwilwaal in soomaalinimo lagu noqdo culimmadu ay kaalin soomaali waxaa gabodayaasha iyo culimmada iyo dadkeena aqoonyahanka aqoonta leh dadkeena inaan kaano oo la isku xirmo oon reer iyo hebel laba nina walaala hadday wax qabanayso in loo daayo soomaalinimada cadaaladda islaamnimada sinaanta maanta waxa layidhaha etoobiya ma jirin qoomiyad soomaaliyeednaba aynu qabanno mashruucan soo galaya etoobiyada kuwa ku jiran cagjariyuuna dadka shaabad khaldan yuuna ku dhufan inuu kusoo wejina gidaarkii aan lagu sumeyn hadday dhaafayaan ha iska leexiyo oo awooddooda etoobiya buu ku soo dhinaca ha iska yari leexiyo sababta awooda ku qabta malaha niman kalena saan qiyaasahayo maanta un kuma eka isaga wuxuu yii noo xamaasado ku galay waa soo afjaray wii wax afjarmay iyo wax kale ma jiri xaajadu waa bilow isagana noo xamaasa wuxuu haystay ninkii reebaadiya ahaa balwada barta wey baakadii sigaarka hal mar wada shitay ee haddana ii dhiibay yidhi yuuna noqonin ciidankiisa dhanna hal mar buu dab ku shubay hal mar buu wada geliyay dagaalkuna noocaas ma ah inuu qiimeeyo oo uu fiiriyo waxa ka dambeeya balaanbaxnaanja xaajada barti barida loo saaraley yuu ninkii gabayaaga yidhi inuu fiiriyo iyo meesha ay salka ku leedahay nimankan awooddooda idolojiyadooda waxay maagan yihiin dad fahmi karo oo maxaanku dhahaa ee military intelligence oo fahmi karo wax buu sqari isagu turjubaan buu ahaa hawshan hawshiisa ma inuu kala tashado oo dad aqoon u leh uu weydiiyo arrintaasaa muhiim ah hadday xitaa ka gudbaan waagii etoobiya soo jira dhabarka hadduu rabaa ka raacoyo laakiin hadda waxaad moodaa nimankii inuu culayskooda dhan isaga isku soo jeediyey dewaraabad isagana markay isla dirirayaan haddana halkaas dadkii dhannaa wuu leexiyay attentionkii soomaali buu kusoo jeediyey nimankiina niman joogsanaya maa reer galbeed waxa orda marka waxaa leeyay horta waxaan yarkay masaakiinta xaaqa kadib usii gudba marka dhibkaasi inuu laga ilaaliyo odayaashu ay ka kacaan oo si hoose laisu wareysa haddaan kor laisu wareysan karin arrintaasaan qabaa wabilahi towfiq aad iyo aad baad umaadsan tahay waa barnaamijkeenii gebagabo professorka
ayaan siinayaa mirarka ugu dambeeya insha Allah professore baaqa ugu dambeeya aad dareysid gaar ahaan beelaha ama bulshooyinka Soomaaliyeed ee jiidaha yaalla muxuu yahay wadmahadsantahay waxaan u mahadnaqayaa Sir Xasan arrinta ku saabsan Itoobiya inay eeday galitaankii Soomaaliya waa dad sidaasi la mid ah dadka Soomaaliyeed ee degan xuduudaha Soomaali state-ka la yidhaahdo Soomaali Galbeed dadka xuduudaha degan ay furmuhu ka furan yihiin ha noqoto xuduudda oromada ha noqoto tan dhinaca Soomaalida ha noqoto tan dhinaca anfarta waxaa runtii haysta dhibaato aad u culus oo inta ugu badanna ay mas-uul ka yihiin oo ay geysanayaan ciidamada ay iyagu leeyihiin Soomaaliyeed ee new police-ka la yidhaahdo oo ay shacabkooda iyagu leenayaan uga canqaadayaan way ku laayeen shacabka halkan hadda la sii marayay waqti ka hor way ku laayeen ceelkari way ku laayeen waatay bambas ku laayeen cadowgii bay uga soo baxeen meesha la yidhaaho Sitina sidaasi la mid a weekan hadda ku jira waxaan maqlayay degmada qubi qabaleeg ka mid oo la yidhaha qurac dheer oo u dhexeeya qabaleega guduuda iyo qabaleega haama in shaqaaqo ka abuurantay ay ku lug yeesheen ciidamada new police-ku iyaga oo loo adeegsaday lacag oo loogu yeedhay halkaas si loogu cadaadiyo shacab meesha wada degan oo Soomaaliya mid ka mid ihi midka kale u cadaadiyo oo degmo kale oo aan qubiba ahayn ay gurmad uga yimaadaan intaan hadda ceelkari mushkiladu ka abuuranin waakhiiran waxaan qabaa wax lagu qaban kari waayey soomaali midaysan laguma qaban karo soomaalila kale qoys qooseeyey iyo askari iyo dadkiisii oo aan wanaag iyo jacayl laga dhexaysiinin ee laysu adeegsanayo intaasoo idili waxay dhaceen intii hadda kumada cusubi ay jirtay mustafa ninkii ka horreeyey meeshuu doonaba isagu ha aaday waa u miraysnaa meeshu u aadaya isagu laakiin haatan tafaariikhdaasaa muuqanaysa waxaa la qabaa Dr. Xasan arrinta ah in dagaalgelin dambe yahay nimankan iyaga ah iyo qorshahooduna uu yahay qorsho fogaan kara ama dorki kara oo dagaalku dib u dheeraan karay ku yaacid mar lagu yaacay oo awooddii meesha laysugu wada geeyeyna in si rasmi ah in looga guuleysta ay adag tahay suurtowda inay meelo kale ka fooracaan haddaaba ay nimanku sawaca dadka leeyihiin sidaa daraaddeed waxaan qabaa istaraatiijiyadda la dagaalamidda nimankan inay noqoto mid si dawli ah loo diyaariyo inay noqoto mid mustawa Soomaaliyeed lagu diyaariyo inay noqoto mid shacbiga Soomaaliyeed qayb ka ahaad intii ay soomaalida qaribayeen ka wadeen hawsha ay muqdisho iyo agagaarkeeda haysteen iyo wixii la mid ahaa waxay nimanku ku adkaayeen ee dadka ka adkaanayeen shacabkii gacanta ku hayay ubadkii oo idilbay haysteen oo ila wareegeen wixii intaa ka dambeeyey waxaa sii yaraanayo sii yaraanayo sii yaraanayo muxuu ahaa shacabkii iyo da'yartii u sii galaysa iyaga haggaa marka inay ka nusqaamaan oo meelo fara badan reego xoog badan yahay inkastoo magaalada ku wareegsan yihiin muqdisho oo sida xasan sheegeen ayba maxaakiim ay uga yihiin dalka oo qadiyadihii adkaaday iyaga loo doonto haddana siyaabihii hore ma aha shacabka oo kasoo jeedsaday hadda daraaddeed waxaan marka xukuumadda u jeedinayaa si xushmad iyo soomaalinimadana uga codsanayna nimankaa waxaa lagula dagaalami karayaa shacbiga in la midayo nimankaa waxaa lagula dagaalami karayaa in shacbiga laga milkiyo shacbigana laguma milkiyi karayo qori war soomaali ma ogola qori inuu afkii lagu midiidiniyo muslim kuma cabiidsama walaan madaxa kaa goyn dadkani ma og xoog laguma maqoonin karayo dadka xoogaa laga daayo dadka xoogaa laga daayo dadka qolqolo intaa laga daayo qabyaaladda iyo qoysas raac tiigsashada gaarka ahna ha la daayo qoys gaar iyo dalkan male mana yeelan karo ma difaaci karo ma dhici karta taasi awood soomaaliyeed dalkaa lagu difaaco markaan la dagaalamayna quwaddii weyneed ee Itoobiya dadka soomaaliyeed lixdan iyo waxay saddexdii markay na soo weerareen dabayaaqadeedii soomaaliya oo dhammi waxaan lahayn ciidan kun ka yar Itoobiyana soddon kun askari oo ragli aba inahay waad ogeedan casirkii aan uga dhignay wajaale iyo meesha la yidhaahdo doono sidaasi la mid a saban markaan dagaalka galayna ciidanka iyo konton kun buu ku galay Itoobiyana half million bay ku dhowey oo askari waad ogeedan wixii dhacay tiro wax ma sheegta tayada soomaaliyeed ha la mideeyo dadka soomaaliyeed cuqdada la kala dhexgeliyeyna ha laga saaro oo ha laga daayo intaa waxaan ku darayaa aqoonyahanka soomaaliyeed dal ha jooga ama dibad ha jooge haddaanu isu taagin badbaadada dalkaas oo nimanbaa madaxkaa meesha aan idhaahno ma iyagu hagaajiyaan aan idhaahno dadkeygaiyo dalkayga waa baabaaya dal iyo dad la-aani waxayna badayna waa ognahay iyo adduunka waxaan ku nahaye aqoonyahankana waxaan ugu baaqayaa meel kasoo joogaba ilaahay idankii in aan kulminaa maskaxdeenna waa jirtaa inaga laftayadu dhaliilaha ugu xooga badan baa leenaha oo dadkii aan ku kalmilannay anagoo
ووده يقلن كيه وقاري إنه واقع كهذا النقطة أو ببليسي يعني شعبيسي إيه أنت بتوك بدي أيام هل كانت بقول صور نقلة ورناونا عن وكعنا أو عن مستوى سو عليه لقالك هو جهل أيام خلا وياي أديات بعض المسنتين أنت أيام كسب ميرنا برنامج كني مانتا أنا وما قدرنا حصلنا حك تاعن جيسكا يحرقفها أما لقالك كألوسن سودمها برنامج كمان توه حنا ومرتها بروفيسور عبد السلام أحمد يوسف وأقوياء سومالي ودجن نيروبي كينيا سيدوك دكتور حسن شيخ عبد الله وأصلك أقوياء دايرة وصقل الجوجا ذلك إسبين أي خيارته إذنك يا دمان داود عاشق قدرن تلا أدبل السلام لنا وحن لنا جوليستا أدبل ماتك